ardayda wax ka baratay iskuulaadka hoose dhexe iyo sare ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa saameyn ku yeelanayay sida ay sheegayaan dadka ehelka u ah waxbarashada moobeelada casriga ah ee ay inta badan ardayda isku mashquuliyaan, kuwaasoo ay sheegayaan in ay saameyn dhanka waxbarashada ku yeeshaan muddo badanna ay ku bixiyaan isticmaalka aaladaha moobeelada iyo sidoo kale ababka kala duwan ee moobeelada ku jira, kuwaasoo inta badan xilligii ardayda ay ahayd in ay casharada diyaariyaan ay inta badan mashquul ku yihiin. Sida uu sheegayo Cabdiraxmaan Faysal oo ka mid ah dhalinyarada da-doodu ay yar tahay isla markaana wax bartay, haatan ah macalin wax ka bara ardayda deegaanka Soomaalida barashada luqadda Ingiriiska. Qofkiina laabi laba ula oo wax weyn laba iskuma karayo. Ilmihiis taqaana isaga oo laga yaa inuu sagaal jir yahay waxaa loo iibinayaa ayaa taleefan loo iibinayaa weyn. Kabacdi ilmihii WhatsApp buu ku shubanayaa, Facebook buu ku shubanayaa, waqtigiisii wuxuu ku taxallujinayaa uu gelinayo halkaas weyaan. Waa naqaanaa. Maanta dhaxa arkaysa waxa weeye ilmo yar waxa weeyaan status iyo bax kale uma taqaanay welcom ku sharaf maxaygan sameeyay cisuwa wad garanaysaa ciladdu uma taqaanay dhibaatada ay waxa weeyaan ay ku keeni karayso. Marka waxay noqonaysaa in ubadkii ay ka baxxiisuha ay saareen waa baraha bulshada in iyadan ma taqaana waxa weeyaan taana dhalinyarta waxaan iyagana dhihi lahaa inay bal intii karaankooda ah ay gacanta bidix ku qabsadaan waxyaabahaas dheeldheelka waxa laakiin mustaqbalka dhabta ay gacanta midig ku qabsadaan taasaan u sheegaya waayo waxaan beri meel kaasoo fulimay waan garanayna wax ku dambeeya waan garanaynaa. Marka waxa weeyaan ka goonaanshaha waa laga maarmaan weeyaan waxa dadkeenu waxa iska jecel yihiin wax markaa inta la taabto midho dhalaya laakiin taas waa la waayay oo waxa weeyaan wax dhib loo maro ayaa midho dhala. Marka waxa iga dardaarana in aynu u dul qaadano dadaal badan aynu ku bixino inaynu wax bilowno aynu dhammaystirno oo dadka inay wax bilaabaan dhammaystiraan aad bay u adag tahay. Marka waxa weeyaan alxamdulillaah waxaan dadaalaba waanu adigu Ilaahay ugu nagu guuleeyay inaan dhammaystirno inay in badan isku taxallujiyaan inay shay bilaabaan dhammaystiraan waxaa ku badan bilow aan dhammayn lahayn baa ku badan. Oo caqabada ugu fara badan dhalinyarta haysata weeyaan waxa weeyaan waxaad arkaysaa inta badan waa caqabada naga haysataan waa dhanka waalidka weeyaan. Waalidku waxaa laga yaabaa ubadka way soo diraan una xag waxbarashada u diraan laakiin dabagalkii baa ka maqan. Taas marka waxaad arkaysaa hadda ilmo yar waxa weeyaan 7 sano 8 sano buug la carraya oo buug aan mar dhalin. Taana waxa meeshii ma taqaanaa ay caqabada ah waa waalidkii oo mas-uuliyaddii ahayd inay wax daba galaan iyo ogaanshihii uu meesha ka maqan yahay. Iftiin baa idin baxay waxaad barateen ma taqaanaa waxa weeyaan sida wax loo bilaabo loo dhammaystiro insha Allah dadaal oo ka sii badiya. Kuwa hadda iyagu ma taqaanaa danaynaya luuqadana waxaan iyagana ma taqaanaa aan dhihi lahaa horta shayga samirka la dhahdo ayaa ugu muhiimsan. Samir inaad yeelataa waa laga maarmaan weeyaan waayo haddii aadan samir lahayn waxba inaad bilowda way dhibyatahay laakiin dhammaystirtaa kuwa adkaanaysa caqabad kugu noqonaysa. Dadka qaar ayaa sheegaya moobeelada isticmaalkooda ardayda inuu u wanaagsan yahay isla markaana ay cashiro badan ka heli karayaan internetka qaybihiisa kala duwan, halka dadka qaarna iyagoo ay qabaan moobeelkan inuu saameyn ba'an wato isla markaana uu ardayda ka mashquuliyo xilliyadii ay diyaarin lahaayeen amaba ay akhrin lahaayeen cashirada noocyadooda kala duwan ay ku soo qaateen iskuullada sare iyo sidoo kale iskuullada sare iyo sidoo kale kuwa hoose. Siyaad heer sare telefishinka CBA magaalada Jigjiga. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaalila.